maamulka degmada Doolow ayaa xariga ka jaray ceel biyood laga hirgeliyey degmada Doolow Soomaaliya, kaas oo lagu horumarinayo nidaamka fidinta biyaha degmada. Warkan waxaa inoo soo diray Maxamed Macalin Aadan. xafladdan waxay ahayd mid xariga looga jarayay ceel biyood ay hirgelisay hay-adda NCA, waxaana munaasabadii markaasi xariga looga jarayay kasoo qayb galay maamulka degmada Doolow Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada degmada, iyo saraakiil ka socotay hay-adda NCA oo mashruucan fulinaysay. Cabdi Maxamed Cigaal oo ku hadlayay magaca hay-adda NCA ayaa waxa uu sheegay in ceel biyoodkan hadda laga hirgelinayo degmada Doolow Soomaaliya uu waraabin doono xaafadda Wadajiro. Uu sheegay in markaasi ay ka jirtay biyo la'aan baahsan. waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan oo ah mid aad qaali u ah. Waan ugu talagalnay inaannu ku wareejinno mashruuc in muddo ah ka socday degmada Doolow oo loogu talagalay in lagu ballaariyo biyaha lana gaarsiiyo qaybaha kala gedisan ee magaalada ee ay ka jirtay biyo la'aantu, gaar ahaan xaafadda Wadajir oo ay mushkiladda ugu weyni ka haysatay biyaha. Mashruucan waxa uu ka kooban yahay qaybo kala gedisan oo ay ugu weyn tahay ceel biyood ku shaqaynaya tamarta qoraxda ee soolarka loo yaqaano, dhismaha haan weyn oo kayd biyooda oo qaada ilaa 100 mitir kubig oo biyo ah, iyo tuubooyin oo gaaraya ilaa iyo 3 kilomitir iyo bar. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Doolow Soomaaliya, Aadan Barre Cali, iyo qaar ka mid ah bulshadii halkaasi ka hadashay ayaa u mahadceliyay hay-adda NCA, waxayna ku ammaaneen hawsha fiican ee markaasi ay ka hayso degmada Doolow Soomaaliya. Mashruuc biyood oo lagu daahfuraya oo inoo samaysay hay-adda NCA. NCA ma aha kow, wax badan bay Doolow ka qabatay. 2 ABBs tuulooyin ka baxsan magaalada gudaheeda dhowr meelood ah, maasha allah NCA way shaqaysay degmada Doolow. Aad iyo aad baan maanta noo farxgelinaysaa. mashruucii biyogelinta Doolow oo hadda ka hor aan meeshaan ku dhagax dhignay annagoo ay noogu yartay hay-adda NCA inay mashruucaas iyadu fulinayso, haddiiba maanta natiijadii ugu dambeysay oo mashruucii oo hirgalay, haddana maanta inaan xaflad aan ugu nimaano aad bay noo farax gelinaysaa. Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow Soomaaliya.